Assalamu alaykum wa mubarak Mahamud Saleban. Maanta waxaanu ka hadlaynaa faa'iidooyinka isticmaalka kalluunka. Haddaba cunista kalluunka wuxuu ka hortagaa lix cudur. Cunitaanka joogtada ah ee kalluunka waxa uu ka caawiyaa dadka kana hortagaa xanuuno badan oo halis ah. Saliidda kalluunka ee loo yaqaano salmon waxa uu leeyahay oo uu qani ku yahay duxda loo yaqaano omega 3 fatty acids. Kalluunku waa cunto runtii aad muhiim u ah, waxaana ka buuxa fitamiino iyo macdano, kuwaasoo ay ugu muhiimsan tahay duxda omega fatty acids. Kalluunku waxa uu awood u leeyahay ka hortaga xanuuno badan sida kansarka, murugada iyo xanuuno kale. Haddaba lix faa'iido oo aynu ka helo cunista kalluunka. Ta koobaad, waxa uu la dagaalamaa wadna xanuunka. Haddaba isticmaalka aad isticmaasha kalluunku waxa uu yareeyaa khatarta wadna xanuunka. Haddaba xarunta ka hortaga wadna xanuunka ee dalka Ingiriiska ee loo yaqaano British Heart Foundation ayaa sheegtay in cunitaanka kalluunku ay hoos u dhigto khatarta cudurrada ku dhaca wadnaha. Sidoo kale wuxuu kor u qaadaa fursadaha badbaadiya wadna istaaga. Sidoo kale waxa uu hoos u dhigaa heerka subaga dhiigga. Waxa kale oo ay saliidda kalluunku la aaminsan yahay inay ka hortag fiican u tahay xinjirowga dhiigga, taasoo sababi karta khatar ku timaada shaqada wadnaha. Sababta ugu weynina waxa weeyaan inta badan duuxda aynu ka helo kalluunka ee omega 3 fatty acids ayaa waxay dibcisaa xididdada, waxayna u fiican tahay marinada dhiigga. Haddaynu isbarbar dhigno duuxda aynu ka helo xoolaha iyo duuxda aynu ka helo kalluunka, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Ta aynu ka helo xoolaha waxa la yiraahdaa omega 6 fatty acids, taasoo xididdada iyadu soo xidha, halka ta kalluunkana ay tahay omega 3 fatty acids ay u sameyso xididdada debciso, sidoo kalena ay faahiso. Sidaa daraaddeed waxay ka hortagtaa inuu dhiigkarku kugu keeno faalig ama istaroog, ama inuu maskaxdaada dhiig ka furmo. Sidoo kale waxay yareysaa khatar kasta oo wadna xanuun. Faa'iidada labaad, waxa uu caawiyaa maskaxda iyo shaqadeeda. Duxda laga helo saliidda kalluunka waxay ka hortagtaa khatarta ama dhaawaca ku yimaada unugyada maskaxda, sababtoo ah waxay u fiican tahay xididdada oo ay ka ilaalisaa xinjirow inuu ku yimaado. Sababta darteed ayay maskaxda ugu fiican tahay. Haddaba daraasad Faransiiska lagu sameeyey dad gaadhaya 2,000 oo qof waxay soo saartay in dadka cuna cuntada badda toddobaadkii hal mar inay faa'iido u leedahay hoos u dhigidda xanuunada maskaxda saameeya marka loo eego dadka aan cunin kalluunka muddo 7 sano ah. Faa'iidada saddexaad ee aynu ka helo cunista kalluunka, waxa uu cunista kalluunku uu la dagaalamaa xanuunka kansarka. Daraasad laga sameeyey 6,000 oo qof oo rag ah muddo 30 sano ah waxay iyaduna soo saartay in qofka aan cunin kalluun uu halis u yahay kansarka ku dhaca qanjidhada marka loo eego qofka si caadi ah u isticmaala kalluunka noocyadiisa kala duwan. Cunitaanka kalluunku waxa uu hoos u dhigaa warwarka. Warbixino kala duwan ayaa waxay sheegayeen in isticmaalka kalluunku uu hoos u dhigo warwarka. Sidoo kale waxaa la aaminsan yahay inuu kor u qaado waxyaabaha ay u baahan tahay shaqada maskaxdu. Faa'iidada shanaad ee aynu ka helo isticmaalka ama cunidda kalluunka waxaa ka mid ah wuxuu ka hortagaa xanuunada madaxa saameeya. Bulshada cunta kalluunku waxay ka badbaadaan xanuunada ku dhaca madaxa sida xumadda badan, dhanjafka iyo dawakhaadda. Waxaa intaa dheer, kalluunku waxa uu hagaajiyaa xasuusta qofka. Faa'iidada lixaad, kalluunku waxa uu u fiican yahay dubka ama maqaarka jirka iyo timaha. Haddaba marka loo eego daraasado badan oo laga sameeyey meelo kala duwan oo caalamka ah, cunitaanka kalluunku waxa uu caawiyaa dubka jirka bini'aadamka, isla markaana waxa uu ka ilaaliyaa coorcoorka iyo jajabka, sababtoo ah waxaa ku jira fitamiin A. Fitamiin A guna waxyaabaha ugu fiican yahay waxaa ka mid ah dhinaca aragtida iyo maqaarka jirka bini'aadamka. Sidoo kale kalluunka waxa uu wanaajiyaa caafimaadka iyo quruxda timaha. Haddaba kalluunku waxa uu ka kooban yahay noocyo fara badan, noocyada yaryar iyo kalluunka cadcad.
ونوعيه غفيا عن مركا لو ايغو يحاق فايدوينك ما انتا عشر كي نيراهل كايونو وچوغو يا فضلن هداد چنل كايغو عصبتهاي سابسكرايب سار سيدو قلانا قنبلال كايرفرو والسلام عليكم.